maanta waxaan la hadlayaa khaas ahaan ninka walaalkay roobla la yidhaahdo oo runtii aan waxaan weynaa markii ugu horreysa uu afarmaajo doortay, laakiin laba jeer simbirrexda imikoo markii labaad imika ku jira simbirrexadii labaad. Waxaan leeyahay waxa weeyaan khilaafkiinii hore wuxuu ka dhashay dhoofiftii aad dhoofaysay dabadaha eed ka bilowday Ingiriiska, eed ku xijisay Kenya, eed ku xijisay Masar ayuu ka dhashay. Oo intuba ay dhabarkaas soo taabteen oon ogeyn in lagula soo ballamay inaad ku galgalato dowladnimadaas, sutana u qabato xitaa doorashooyinka laftooda mas-uulka lagaga dhigay. Oo maantana ay maarataan meelay ku dambayn doonaan ilaahay og yahay, meelay ku dambayn doonaanna ilaahay og yahay. Tan ugu dambaysana marka Jabuuti tagtay waan la socdaan nin de siyaasadana u dheera dhuun daroolanahay in Ingiriiska iyo Mareykanka iyo dowladda Jabuuti iyo cidii kale soo raacdaaba si fiican dhabarka lagaga soo taabtay oo in amar gelinaa ciimaamada soo dul dhigay. Marka waxa weeye waddankaagu uu ka qaalisan yahay inaad dad kale ugu danayso, inaad dad kale dantooda ku fuliso, uu ka qaalisan yahay waddankaagu. Waxaan ku leeyahay soo dhaco dadkaaga aad Jabuuti ka soo noqotay, waxaad markiiba ku bilowday guddiyaashii doorashada oo og tahay samayntooda oo keliya inay sanadid ka qaadan doonto marka haddii ima guddiyaal dambe la sameynayo oon kolaba lagu heshiinayn. Goormaa lagu heshiinay? Lix bilood wax ka badan baa iyaga un layabyabayay oo kan bedel iyo kan ma doonin iyo kan hebel bula jiraada haysaan. Intii rag bay ku qaadan doonaa guddidaas oo keliya, guddiyaashaas oo keliya. Tan labaad, guddiyaasha markaad aad maaragtay burburisay dee waxa weeyaan isla miiskii laftiisa baad rag ku magacowday adoon cidna kala tashan say guddi ku noqonayaan kuwaas. Kuwa hore oo bila lagu soo daalay ayaad burburisay, kuwa aduu miiska dusha ku qorortay say u noqonayaan guddi. Taasina waxaan kaala talinayaa inaad ka noqoto weeyaano adiga iyo ciddii maaratay doorashadana khusaysay sida kuwani gobollada haysta ee madaxweynayaasha aad ku sheegtaan iyo ciddii kale kusoo raacaysaaba aad isla eegtaan guddiga xitaa haddaad bedelaysaanna. Waxaan se leeyahay Rooble, haddii aad maanta u diyaariseen xamar inaad mar labaad ciidamad badbaado iyo bala soo gelisaan oo ciidanka kale ee magaalada jooga aad dagaal la gashaan, dee ku taamilo qaado saaxiibkaa danay oo Puntland jooga oo maanta boosaaso ka warwarsan dadkii ku dhintay iyo burburkii gaadhay iyo culimadii masaajidda hortooda ku dhintay ee tafsiirada iyo akhriyaysay kutubta akhriyaysay iyo dadkii qaxaya masaakiinta ahaa iyo hantaarka ku baaba'day oo maanta faruurta dhexda ka qanisan yahay, farta dhexda ka qanisan yahay. Waxa weeye ku taamilo qaado adaana ummadda Soomaaliyeed uga cabsada adoo madaxweynihii ah iyo kan kaloo wareysal wasaarahaagii ah, ummadda Soomaaliyeed uga cabsada inaad burbur dambe ku dhaco uga cabsada. Anigu waxaan arkayaa khayrallaha ku siiya farmaajo, anigu waan dagta taageeraan ahay ummaddaas inay ilaahay ka cabsataan. Ilaahay idin weydiin doonaa maaha dunidu maanta uun ma aha, xisaab dambaad dambaysanaysa. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi warkuu amiirka ahaa, haddii ay Ciraaq webiga Ciraaq ku yaalla Furaad la yidhaahdo hadday baqali ku turunturooto dariiqeeda ilaahay anigu weydiinayaa buu yidhi. Maxaad dadkan u malaynaysaan? Dad lagu tumanayo oo la laynayo oo la maaragtay la qixinayo oo ninkii madaxweynaha u haasaa u galayo xamar habeen walba hanjabaad ku jirta oo waxay ku nooshay la garanaynin. Kismaayo oo u gacan gashay Kenya oo maalin walba halka maaragtay wixii laga maamulayo, waxa weeyaan waxaad leedahay ummadani godkii berigeed ka soo jiidaysay aan toojba lagu soo jiidayn lahaa ayaa imika haddana qarkeedii looga soo saaray ayaa hadda lagu sii riixayaa si dib loogu dumiyo. Waxaan leeyahay godka Soomaaliyeed mar labaad yaan la idinku duminin.
سياد صدن صنع وطنبوه مقدي وهو برعضة وبد بادان وبالله التوفيق وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله.